xog culus ayaan kula wadaagayaa ciidamada macawiisleyda iyo ciidamada dowladda federaalk soomaaliya oo hubkii isku qaatay isla markaasina dagaal xooggan oo dhex maray madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo ka soo cararay magaalada dhuusamareeb aan ku horreeyay wararka naga soo gaaraya gobolka hiiraan ayaa sheegaya in xalay ciidamo ka tirsan macawiisleyda iyo kuwa ammaanka beledweyne ay ku dagaalameen gudaha magaaladaasi kaas oo geystay khasaaro dhimasho leh wararka ayaa sheegaya in iska hor imaadka oo ahaa mid kooban uu ka dhacay bar kontarool oo ku taalla agagaarka buundada labaad ee xaafadda xaawataako halkaas oo ay isku fara saareen ciidamada dowlada federaalk soomaliya kuw macawiislayda ilowareedo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in israsaasaynta labada dhinac uu ku dhintay sargaal sare oo ka tirsan macawiislayda oo si weyn looga yaqaanay halkaasi islamarkaasina caan uu ka ahaa marxuumka ayaa waxaa lagu magacaabi jiray cumar sheekh cabdulaahi cabdi xaad waxaana meydkiisa goobta ka soo qaaday ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka beledweyne xaaladda ayaa ahayd mid aad u kacsan saakay ilaa xalay waxaana howlgallo baaritaan ahay bilaabay ciidamada ammaanka si loo ogaado waxa sababay isku dhaca labada ciidan islamarkaasina dadka halkaasi degganaa ay ka seexan waayeen xabadaha xoogganaa ee halkaasi laisku adeegsanayey ilaa ay hadda ma jirto wax hadal ahi oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dhacdadaasi dilka ahi oo la sheegay in xiisad hor leh ay abuurtay isla markaasina magaalada beledweyne qaarkood la arkayay ayagoo isku hub urursanaya ammaanka magaalada beledweyne ayaa maalmihii u dambeeyey aad u xumaa waxaana dilkan uu noqonayaa kii saddexaad oo toddobaadyid gudahooda ka dhaca magaalada beledweyne dhowaan ayay ahayd markii la dilay haweenay magaceeda lagu soo koobay caasho oo ganacsato ahayd iyo nin kale oo ganacsado ahaa oo lagu magacaabi jiray allah u naxariistee xasan daahir cali maamulka hir shabeelle ayaa awood badan ku lahayn magaalada beledweyne waxaana ku herdamaya ciidamada maamulkaasi iyo sidoo kale madaxweyne cali jayti cismaan oo asna halkaasi عيدما آدو فربدن او أجوغان وحاسي دو كلمة غالدا كدعي ويرو قرحيا اهي او اي سوما لأيجين ورقا غواريج تا الشباب oo bartilmaameed <imitation> gaar ahay ka geystay ee magaalada baledweyne isla markaasina bartilmaameedkooda inta badan u yahay gobolka hiiraan ama reer hiiraan maadaama uu gobolka xudun u noqday kacdoonka ay iska kaashanayaan dowladda iyo shacabka soomaaliyeed waana beeshii ugu horraysay oo gebi ahaanba boqolkiiba sagaashan ka xuraysay khawaariijta deegaanadooda isla markaasina mar kasta ka cabsaday in ay dagaal la galaan reer hiiraan si kastaba ha ahaatee dad badan ayaa arrintaan ku micneeyey haddii macawiisleyday ciidamada ay isdagaalaan in halkaasi tala fara ka baxayso maadaama reer hiidhaan aan yihiin raggii abaabulayey ama kacdoonka hormud u ahaa isla markaasina khawaarijta al-shabaab aad u xasuuqi jiray dhinaca kale wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ka soo tagay magaalada dhuusamareeb ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk somaaliya mudane xamse cabdi barre ayaa maanta kulan gaar ahay la yeeshay hogaamiyaha ku meel gaarka ah ee maamulka s s khatuma state cabdiqaadir axmed firdhiye oo shalay soo gaaray magaalada muqdisho caasimada soomaaliya kulankaan oo ahaa mid xasaasi ah ayaa ka dhacay xarunta villa soomaaliya gaar ahaan xafiiska ra-iisal wasaaraha iyada oo looga hadlay arrimo dhowr ahay ugu horayntii ra-iisal wasaaraha ayaa ka dhagaystay hogaamiyaha s s khatuma warbixin ku saabsan xaaladda bulsho iyo nololeed ee ka jirta magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool sidoo kale cabduqaadir firdhiye ayaa dowladda federaalka uga mahad celiyey casumaadda ay u fidisay iyo sida weyn ee loo soo dhoweeyey looguna soo dhoweeyey magaalada caasimaddaahe muqdisho ra-isul wasaare xamse oo dhankiisa madasha ka hadlay ayaa shaaca ka qaaday in xukuumadda federaalk soomaaliya ay u taagan tahay ilaalinta midnimada iyo wadajirka ummadda soomaaliyeed iyo in wixii khilaaf ahi ee jira lagu halliyo miiska wadahadalka shirkaani ayaa sii socon doonaa waxaana ujeedka kulankaani maanta u ahaa is-xog waraysi iyo soo dhoweyn maadaama ay markii ugu horraysa tahay in hogaamiye khaatumo isteda uu soo gaaro caasimadda dalka tan iyo markii lagu <laughs> doortay gudaha magaalada laascaanood madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa laga yaabaa inuu fila soomaaliya kula kulmo hogaamiyaha khaatumo isted ummadda soomaaliyeed ayaa si weyn usoo dhowaysay waxaana la leeyahay midnimadii ummadda soomaaliyeed ayaa hadda soo dhowaatay waxaana la rajaynayaa in somalilan uu hogaaminayo muusebixi uu ka soo dego magaalda muqdisho فرنيا ايا خوري اولا كل <سؤال> مي وزير كاري ماها قدا حكومة دا فدرالك <سؤال> سوماليا وزيرو حلبانو تاليا بوليس ايا مسؤوليان كالي وقاميا اس اس سي ايا مقدشة او يميد سيدي اولا لها مدح دا سارة اي دالك قار كمي دا هاي وكيلة دا بيش عالم كاو فدي قودي يا هاي عاسمة دا دالك مقدشة سي اوغلا هدلو حالة دا مقالة دا لاس عانوت او اي خوري اوغا دعين دا قالو ادو علوس او لغو هوب تاي دا جيستو اوغو هدادان حالك خيبك نقون وحا بخيبك